qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda iyo madax dhaqmeed tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasibad si arsale loo soo agaasimay oo lagu caleemasaariyey caaqil cusub oo la yidhaah ismaaciil saleebaan cali nuur oo lagu qabtay degmada qoyta. munaasibaddaasi oo hadallo u badnaa duco iyo dardaaran ay ka jeediyeen salaadiintii, cuqaashii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanno, waxgarad iyo mas-uuliyiintii ka socday gobollada togdheer iyo saaxil ay ka mid ahaayeen barasaabka xigeenka gobolka saaxil, barasaabka gobolka togdheer, xoogayaha degmada burco iyo guddoomiyaha degmada qoyta. waxaanay dhammaantoodu soo jeediyeen in loo duceeyo, lana tayeeyo, lana garab istaago caaqilka cusube. Xafladda waxaa loo dhigay caaqil Ismaaciil Xaaji Saleebaan Cali. waxaan ku darayaa caaqilkaasi wuxuu bedelay, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cali Jaama Xasan oo beri dhaweyta geeriyooday, in ilaahay xilkaa u fududeeyo oo u noqdo kii dadka anfaca. Waynu ogaanaynaa inaynan ka dhaqaaqina maanta Ismaaciil ka bino caaqil Ismaaciil Saleebaan Cali aynu taya u yeelno oo gaari uu ku ordo dadka ku gaadho iyo geelu magaa ku saxeeyo ku bixiyo, inuu ilaahay ka dhigo kii lagu caaniya nabadba maalo. Wacinaya Axmed Xasan, nin waliba niyadiisa ha geliyo inuu caaqil u yahay caaqil kasta oo Axmed Xasani. degmadan dooratay ee Axmed Xasan, beeshahan doortay Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtoodana waxaan ku waaninayaa, kolleba reer waqooyigu waa isku itaale, waynu dooranaa jiif iyo suldaan iyo caaqil, laakiin dee aad iyo aad uma fowshiyadayno. Marka Ismaaciil Saleebaan Cali waa caaqil xafladdan loo dhigay, xoolayn lagu xooleeyo, xilka loo dhiibay oo lagu garab galo ayn isaga oo had iyo goor la ilaaliyo. maaha nin cusub oo aan hawl hore qabanin, maaha, waa nin haw soo jara, waa nin soo shaqeeyey. taladii Axmed Xasan lagu yaqaanay ama dhogor lagu yaqaanay maanta waa asiibteeno, halkeedii baa dhigteen. ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha kugu sharfo, ha kugu karaameeyo, ayaanu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay sida waafajisan iyo qoolka waafajisan ku waafajiyo ayaanu leenahay. Maad cidlaah waxaan leeyahay, waa soo xusheen, waa soo cuntoy, waa soo naqayseen, waan aqaanaa, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin aftahma ah. Caaqilnimada lagu saaray waa xil weyn oo reerku kugu doortay, halkeediina waa la dhigay sida haraba loo sheegay. Berigaad yareed aad waad naga yareed, waxaanu kuula jiray Sultaan Ismaaciil baan kugu yeeri jiray. soo caleema saartay ee keentay milgihiisa garatayna waxaan farayaa sidii raggii horeba ka hadlay, waar mar haddaa bannaanka keenteen u garataan oo maanta waliba boqol halaad ugu deeqdaan. jiseen xafladdii waa qabateen, laakiin wuxuu yidhi allow aberta silas wa haddii axan ku raaxaa buu yidhi. Xaaji Saleebaan Cali Nuur, waxaan u sheegayaa beelaha Soomaaliland dega dhammaantood, xukuumadda Soomaalilan, golayaasha qaranka, sharci dejinta, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba, inuu yahay caaqil la ysku raacay, in badan la soo xulayey, boqol iyo labaatan oday ay u fadhiyeen toddoba cisho soo xulistiisa, uu yahay mutafaq caleyhi. Ismaaciil waa nin reer Cali Nuuro faamli caan uu ka soo jeeda, waa la wada garanayaa. Marka labaad, waxaan idiin sheegayaa caaqilka anigu gaar waxaan u wada shaqaynaynay muddo labaatan sannadood ku dhowdhow. Marka caaqilka shaqada badan ee naga dhexaysay ee aad iyo aad iyo aad u fara badnayd aan halka ku soo koobi karayn, aad iyo aad baan runtii ninkaa ugu sad kordhiyey. meesha nasiib waxay u leedahay xuqaasha in lagu doorto cabdi rugdhe uu fadhay, waa suldaankii, waa caaqilkii ugu horreeyey ee maanta waa jiif uu gudbay, waxa weeyaan waa halkii lagu doortay. caaqilnimadu way hawl badan tahay, dadku sidii hore maaha, xuqaasha uma dhega nugla, wax walba waa lagaga cararayaa, dhib baa haysataa. ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ilaahay xilka ku asturo. caaqil Ismaaciil Saleebaan Cali Nuur oo gabagabadii ka hadlay munaasibaddani ayaa u jeediyey bulshadii ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa, isla markaana ka codsaday inay u duceeyaan lana gacan siiyo. waxaan leeyahay xilkan lay doortay waxaan ka ballan qaadayaa, oo aan ballan qaadayaa inaan dadka ay doortay ku dhaqo cadaalad iyo sinaan.
baan balan qaadaya waxaanan idinka codsanayaa xilka lay doortay inay igu ducaysaan si ilaahay igu fududeeyo mar kasta oo xil yimaado haddaanad ilaahay la wakiilan waxba qaban kari mise waxaanan idinka codsanayaa inaad gacmaha isqabsanno oo aynu noqonno qaar gacmaha ishaysta si ay danteennu ay u fusho oo aynu ismaqalno. Khadir Cabdirashaq Saleban, Khadir Hanad, Bulsho TV, Burco.